عبد العزيز aad baan waasantahay 23 ka bishan ay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ay soo saartay in markaasii la xaqiijiyay 8 kiis oo cusub oo markaasii caabuqa coronavirus dad qaba ah kulligood waxa weeyaan dad markaasii muwaadiniin reer Uganda ah laba ruux oo kamida 20 ka bishii ay soo galeen dalka iyadoo markaasina ay ka yimaadeen Dubai halka 6 kalena ay soo galeen dalka 22 ka bisha tan marka tirada guud ee hadda dadka ama tirada guud ee kiisaska caabuqa corona covid 19 laga helay muwaadiniinta Uganda waxay gaarayaan ilaa 9 ruux wasaaradda caafimaadka markaasii waxa kale oo ay sheegtay in 1300 konton iyo 6 ruux markaasii hadda ay ku jiraan karantiil oo markaasii hay'adeed iyo kuwa iskood markaasii loo karantiilay dadka markaasii sidoo kale wasaaradda waxay codsatay in dhammaan muwaadiniinta Uganda ay soo galay labada isbuuc la soo dhaafay ka yimid Dubai iyo Imaaraadka in ay wasaaraddu la soo xiriiraan si xaaladooda caafimaad loo ogaado Abdulqadir waa maasan tahay madaxweynaha dalkaasi markii saddexaad ayuu hadlay waxaana codsanayaa in hadalada ama amarrada dawladda la dhaqan geliyo oo la digtoonaado hadalkiisi ma dhaqan galay ma la yeelay mas'uuli xaaladu way taagan tahay Cabdicasiis saxweeye madaxweynaha wuxuu hadlay ilaa iyo dhowr jeer 4 jeer markii ugu dambeysay shalay ayay ahayd madaxweynaha waxaad moodaa in xaaladan runtii uu si gaar ugu walwalayo maadaama sidaan la socono dalka Uganda ay yihiin inta badan laba dabaqad xagga nolosha dad dabaqad sare ku nool iyo dad markaasi dabaqad hoose ku nool marka mar waliba madaxweynuhu xaaladda wixii soo kordha ayuu warbaahinta runtii State House kaasigoo jooga kula hadlayay waxa uuna markaasi marka laga soo tago markii koowaad oo uu hadlo oo markaasi soo saaray amarkii ahaa in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada oo ay ku jiraan iskuulada iyo jaamacadaha iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah ee dadka isugu yimaadaan taas oo dhaqan gashay madaxweynaha markii ugu dambeysay waxa kale uu soo saaray in xagga qiimaha maciishada cuntada markaasi aanan la kordhin karin waxa uu sheegay oo carabka ku dhuftay in markaasi ganacsatadii barnaamijkaasi sameysa ama sare u kac ku sameysa xagga cuntada in markaasi uu kala noqon doono laysinga ama aqoonsiga xagga sharciga ee qofkaasi markaasi uu ku shaqeynayo marka waxaad moodaa Cabdicasiis dhammaan dhaqamadii inta badan inay dhaqan galeen marka loo eego sida markaasi madaxweynuhu uu la hadlayay dadkiisa reer Uganda waxa kaloo markaasi hadda uu sheegay madaxweynaha sidoo kale in la yareeyo xagga raacista gaadiidka oo runtii uu sheegay in taksiyada markaasi ay raacaan dad fara badan marka waxa uu yiri madaxweynuhu haddii aadan haysan gawaarida shakhsiyaadka markaasi baabuurta yar yar oo dadku ku baxaan ama mootada in markaasi qof walba uu gurigiisa iska joogo marka waxaad moodaa in xaaladda hadda isa sii bedelayso markaasina sidoo kale tan dhaqamadii inta badan madaxweynuhu uu soo saaray ay dhaqan galeen waa tahay dalka Uganda waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed oo badan waxaa tahay gudoomiyaha ardayda qaranka ardayda sidee arrintan u saameysay maxaana la gudboon bal loo soo koob Cabdicasiis waa maasan tahay marka laga hadlayo xagga ardayda waa sax arday badan oo Soomaaliyeed ayaa wax ku barata dalkan Uganda marka laga soo tago xitaa caasimadda Kampala oo tirada ugu badan ay joogaan waxa kale oo jirta arday kale iyagana wax ka barata gobolada dalka oo sida Imbali meel ay yiraahdaan oo ku taala jaamacadda Islamic University in Uganda IUIU iyo sidoo kale Imbarara marka inta badan ardaydu waynu ka warhaynaa marka loo eego xaaladahan soo kordhaya haddii ay ahaan lahaayeen ururada hoggaamada ardayda iyo sidoo kaleenta ardayda meelaha fog ku baqan iyo kuwa jooga caasimadda Kampala intuba marka si hoos waa la saga warhaya sidoo kale ardayda runtii waxaan ugu mahadcelinayaa siday ugu warhayaan ama ishay ugu hayaan waxyaabaha soo kordhaya tusaale ahaan oo kale in ay la socdaan inta badan hay'adaha caafimaadka waxyaabaha fariimaha ay soo saarayaan iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Uganda iyo Soomaaliyaba marka waxa moodaa ardaydu in markaasi xaggaas waxyaabaha soo kordhay inay la socdaan xaaladuna ay tahay mid markaasi aan runtii aan iska warqabno sidoo kale intana aan isku daydoon hadduu Ilaahay yiraahdo inta karankeena intaan runtii wacyigelin aan gaarsiin karna ardayda inaan gaarsiino hadduu Alla idmo waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in markaasi wax caqabada ama dhibaato kale inaysan runtii inoo keeni doonin hadduu Alla idmo waa tahay Abdulqadir ka waran socodka dadka iyo qaabka dhaqdhaqaaqa xilligan maadaama amaradu ay soo baxayaan in la fojignaado
cabdicasiis waxaad moodaa marka loo fiiriyo todobaadyadii hore in hadda xagga dhaqdhaqaaqa inuu markaasi sii yaraanayo sababtoo ah awal goobihii waxbarashada ayay ahayd oo la xiray iyo shaqooyinkii waaweynaa, laakiin hadda waxaad moodaa in sidoo kaleeta madaxweynaha markii uu labaad ama saddexaad uu hadlay inay wax badan isbedeleen, tusaale ahaan oo kale suuqyadii waaweynaa in macnaha in lagu soo kordhiyey oo la keenay ciidamo boliisa kuwaasi oo markaasi dadka sida malaayacniga ah socda kula xisaabtamaya. Keliya dadka waxaa loo ogolyahay in markuu baxayo uu dan u baxo ama sidoo kale uu soo adeeganayo. Guud ahaan sidoo kale inta waxay yaraatay goobihii dadku ay isugu imaan jireen marka loo eego xagga kulamada ama in ay dadku ku kala warqaataan. Marka hadda waxaa moodaa xagga dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka inuu sii yaraanayo, sidoo kale inta meel weliba waxaad moodaa in markaasi taxadar weyn uu runtii la muujinayo. Suuqyadoo kale inta markaa tagtid in meel weliba markaasi ay yaalaan biyo iyo sidoo kale inta saabuun ama shambal qofka uu gacmaha ku dhaqanayo, xitaa xaafadihii ayaa markaasi lasoo dhigay barnaamijkaas. Marka waxaa moodaa dadku inay feejignaan sare ka qabaan cudurkan corona virus ee runtii u fidaya sida fudud. Marka waxaa moodaa in hadda isku socodkii uu sidaas yahay, dadka dareenkooduna waxa weeyaan in markaasi taxadar dheer ay muujinayaan oo mar waliba ku dadaalayaan qaadashada fariimaha ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka. Ugu dambeyntii, maxaad u jeedin lahayd ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kampala iyo guud ahaan dalkaasi Uganda, maadaama xanuunkan uu yahay mid halisa? Cabdicasiis, waa arrin fiican. Runtii ardayda Soomaaliyeed ee adduunka ku sugan markaasi waxbarashada u jooga, gaar ahaan wadamada dhibaatada hadda ay ka jirta ama uu saameeyey cudurkan viruskan COVID-19, waxaan oran lahaa bal in ay ku dadaalaan inta markaasi ay joogi karaan gurigooda in ay joogaan oo aysan si malaayacniya banaanka uga bixbixin hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale intana in markaasi ay qaataan fariimaha iyo talooyinka ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradaha caafimaadka adduunka. Hadda dunidu waa la horumaray oo social media ayaa wax walba lasugu gudbiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal hadduu Ilaahay yiraahdo inta dhibaatadan dhinac adduunka ugu dhacayso, ha lagu dadaalo qof waliba inuu markaasi isxakameeyo oo uu joogo gurigiisa. Gaar ahaan ardayda reer Uganda waxaan oran lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo 30 cisho ee waddanka markaasi marxaladda la geliyey in ay ku dadaalaan in ay guryahooda joogaan, in ay iska dayaan meelaha lagu daawado ciyaaraha, sidaasoo kale ay Soomaalida dhalinyarada aad u jecel yihiin ay aadaan. Sidoo kale inta in muddadaas waxbarashada runtii la fasaxay inaan u aragno in fursad kale ay tahay oo markaasi aan anagu guryaheena joogno aan ugu faa'iidaysano inaan markaasi dib ugu laabano daraasadihii iyo sidoo kale inaan wax akhrino aan ka faa'iidaysano, sidoo kale intana aan cibaadaysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan Alla ka rajaynaynaa in cudurkan ama viruskan in uu dadkeennu hadduu Ilaahay yiraahdo uusan saameynin insha Allah. Marka guud ahaan sidaas ayaa kula dardaarmi lahaa ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Adigana waa mahadsantahay.